それついてあれが、それついてあれが。dabka ne kaco degalka aad u hoyatiyo daartaada gubaya anna aan diyaar ahay kuna wada dabdamiskii haddii aad u diidaan dariiqan u mari laa dad iyo way soo taagtaan marka aan dib uga dhaco hawshii la ii diray isna aa ku doodaan doorkay meeli gubataba dunidu shuf beeshu dabdamiskani yimaada ma dadkaa dambiga qaba mise waa dabdamisyada.